dulqaad badan hooyo diran dareen badan dayma wacan taqiyasinab darajo badan dalbiga noloshiyo dumwacan dumarka dunidaba u mudan dabiiba daweeyo degan daryeela naftayda dira rabow ii daa dejiya ducada daa'imow ajiib dadow aamin ku dara dadaasha walee dartay darxumada casiya xanuun diif iyo soo mudatay daal soo jeedku u sii darnaa deerkii aabee mar dumay nalkii dunidee bakhtiyey markuu damay maalin qura adaa dusha saartay diran galdaroolo adayga jiray adankuu daalanee dayaxa gaarbaada tiri waxaanu dawaafayaa dadaalkana ugu jiraa abaalkii durugsanaa kulay ma daboolayee doorkaad naga geysataan qaamuuska ku duugayaa dadnimadaadan macaan dunida gaarsiinayaa kaldeeqaay hooyo qorax kaldeeqaay hooyo qorax nolosha adigaa dabaray.